horay ku arkay kumaan jiray walaal horay mid kale sax baan ka galay ma garanaysaa may halda ala sali ku shii ha allah reer adam ma joogan be sobat ina ma hay sobat ina ma joogna waxaad ka garanaysaan halkaas aad ka garanaysaan haldaa beat salon garanayo ba garanaya waxaan ku leeyahay buraco iyo haldaa way ka shidan tahay koofer macruuf ay ka shidan tahay haa wallahi billahi al macruufiyatu haldaani oo kale heer haldaa quraan kama noqo ma yaqaanan aan bal weydiinay ar aan idin soo qabanay hablun ku jirso kula zaman rakuma jiray kula rakuma jiray ar naago oo dad kor isku soo qaadaan mar aan idin soo qabanay soo hadla may hadalka yaani xitaa quraanka ma niqoon may xitaa allah saaxib sujuuti wali way u taala ilaahay saaxib jidka toosan bal haystay ilaahay noo siibo luqadan kala hibka haaji abdirahmaan walaal soo dhawaada doonay idin abtiriy xitaa dad wala way bateena ka wara bal reer haadaayo min sadayde min sadayde moya nafta nuura soo dhow habiibtu quruxay halda beat salon bi ka shidan tahay nafta nuura yaa ma nafta soo dhow allah warti ba ku jirtay halday soo dhow sahara quruxay sahara fiifa somaliland dari suwaani oo ka taasiye wa warti rumata soo dhow walaal wala halda beat ku jirtaa waxay ninku dawo ku jiraan habla sharaf badan salaam waanu ka qaadna walaal ahmedow ahmed maxamed oo walaal ka qaadna laakiin ma sharri kama nan filay walaal ka buu rabbi oo waxay raqay sheer garay waliba ilaa waxaan doonaynaa beej ka halda inuu noqdo mid shidan irka iyo inuu noqdo beej dan noo habla sharaf waxa la sidii mu walaal waligi walaalka maanta kor kumaandhig sara kula waan u tagnay ku dhaha dadkiina bariya aniyo bad yelatay birday cuntay ma kabariya walaasha waxaan ridfa ku jiraay walaalo aliyo tahare walaashay waan ka qaadnay maybrand bii qaraa wiido sadiga ka dhacay ayaan ahmed ismaaciil oo naga maqan oo maanta waxaan ku dhigan qaar islaay soo nabadeen sabab aan daawanay sabab meeda dawaqan maga saanu ruuxan inta nabadeenta ku maqantay ali sakiyo walaal leef baan walaal ku jiraa leef nimca sagal shirkadeed baad wadaa leef baan ku jiraa walaal leef kayga madarkayba hadda lukaa maya
walaalayaal soo dhawaada naga dhacaysa sooma soo soo hadal way walaal noo kale waxay idin ku jiraa saxaabta reer kulli reer culuma barta ku jirtay reer ergeysa loogama baahne kowdadi marka live ka weynaa saw share kareysan weynaa ka sii gaarsan wax kala nidi soo wadnaaytay idin naga filay kadis ajiib waxa sleema ta qaar saaf ku tagmo fahmi saw saw ar saaxib maya ma maya ani yaa ma ashi ka dhacay ma ashi wiil ku sheegay walla maxaan sawirsa ku gal adafka taaf ka taago allah bari soo madaxweynaha ayuu afka ma taago madaxweyn hore Soomaaliya siyaad barna soo afka ma taagi jiray waxaan ku diidana marka inaan afka taagno ayaa waxaan leenahay ka war nabadayntii ma ku guuleysatay yaa reer Sool baa soo dhacay buuri reer Sool baa tahay xamday walaal allah walaal soo dhow Sool waan soo socday Sool horta gobolkeeba waa nimo xamsan taa noo sheeg ma xagaas naga xiga mise xagan magaciisa ma garanaysaa Sool ma sheegana Sool iyo saraag dowr maqlaj waa xagan waad ma qashay tabaare uuliga ma arkin de soolana sanaad ma arkin leek ha sool ma la walaal sool baan idu ku imaanaya bantii halkee meeshoodi asabadoodi laas aanood laas aanood wallahi waan jecelahayo inaan mar imaadan doonayo haduu la heeda firmar awd ali saaxib bay soo khaldi jiray sahara haati ali markan aroosa ayaan geeynaya insha Allah war sharaxaj cali maxay caawi soo dhacday sharaxaj cali aniga ma hawo sahra aniga ma caawi war walaalow nooke wan ku dhisayna wan kaaga shaqeynaa sun aroos kani wali ba kaaga yeesayna tee walaal may suuudiga ma fashis tee suuudiga meel la yiraahdo mani sheegtaa ma wada kaan kale garanayn bay yani ka hadlasa ha argaysa walaal bay soo dhaaf jirnaanta yar bucay min kaagu horeysa ayar gaawan warba tagtay in gra laas aanu bi soo baranays tee wasay oo kale laba tan buu xagga shan qofsaga baxay marka ay bidii xishoonay war walaal wadiga xanaajinaysa aniga ilaahay bii ugu waxa wax xanaaqdo maartay dhiga kadu ku kuma wadagayba sodo irbadadan siino cirba ka siino aniga dawo cirba la iga siiya na allah aniga iska baaye inshaallah tabaarakallah ah mashaallah tabaarakallah ma ya barka xanaaqay saaxib ugu xil xanaaqay laadimi garsiin ka noqdayna ah abtii gaay ugu xilna way di barayaa xagga ma burca habo haba ha burcaan joognaayo haldaab inoo gashadan daantiyo wala saqoon dhelle burin ki darbadahan oo kale muxuu yiri ilka casana shada soomaaliyeed bay garab taagan adigu war wallahi shan soomaaliyeed baa seegtay laba qof oo soomaaliyeed aan ku garab istaagay adigu misa ku garab taagay aniga soomaali shada soomaaliyeed raadinayaa taqaar baa duugo ku dhaca arale walaal waxa ku taala haldaab waa macruuf ما شاء الله تبارك الله والله بالله صاحب عروتي دي رضوان عروتها ما وحيسه ها انت برعتي سو دواد سو دواد مع امشي وسو قشه السلام عليكم عليكم السلام ما شاء الله والله عليكم السلام مع امشي كوفر كا سو قشاي بركا ايدي كاينتا لا داون اسنا ودي كو سو دوينا واحد لين هاو دا بي صالون يلا والله عاد ما بدي كل حاجه محمد عرالي ولا شيء قالي قروح فنانة دينا عانك عانك علاي كدام بينو كدام دعني كدام دعني اقرام حمد عرالي سودو ولالو انا قيل انتي رازني قو السلام السيد فوق وضبيو وميرا انا اوكي انا انا ترمي قعد حبها سوصمت ميرا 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 ير لين دانا بان ميرا نايم سايرا ها ميرا يهد نقعد تيرا
Love you too. Ikran. Cream مع الفور مع الفيف فنكو قدر اينا نو. انا نمبر 6 بانجارسي. Love you. جرام باسور كشي. اتكال الله مباهنا موت. لو باهن. يحيي الله اخوان حريفتنا. فرانتا هيا بيدي. بفوت الفا. الفيصل كاي سوق قبطه لبل وخه قاد لي مو ويدي ناس مسوق قبطه ما صاحب داي فونكي وني لا وي صدق كلو سوق من شري هرتو ما وحن ما اسغاي نسوق دين سوق حق سو استاديه ما سوق صور على قرحو السوق قبطه كزو علنا مركا ما مغلا فالون ساري ما نودي انا بصو دوما كلو قرحيان ديك هادلينا ولا علي انا رغوي مخو قرحيان انت سي دوما كديري رغوي مخ كي بلو ماي كبو كنتو تشيلي عبد سو شقته كلتوري هاي شقالي ويتي بقلتوري سو شقتك مع الله هاد مد قرصه دونتان بوردا ولا مره كذا دو وطنكيتي ما دو سو قرب جوق متيت ام كم رغا ساوتي ما دنيس قرصه انا ما قور مو سو قرصه انا ونحن نادي سو سعدات ميك اب بدلنا سو قاد لبد اقراري بالك يا لوك اقراري وا سو سعته كوري محو هاي ميك اب بدلنا سو قاد لبد محي عدسات فروينا سو قاد صدخده كلا هاي سو قاد الله نو حنا فرصه ولا بالله غير مشاتنا مسوي كار غير انا نطير يا نص واحد نص كار جوجل نص صارت انا نطير يا لابس مقدر سنه انا نطير ما صاحب بلوم ميك اب ضدك لين اي مره ما فاهم ها والله انا انا ويرا هي بالله ترى الى انا راك اورن لها ما غرانيس او ميك اب كيس اسكش عين الله انه اي مريو ايوم بقى في كل سوغلا سكرني سمي سانو شقيني الله باي وي كنت تعيد على جسارك كنت تريد شو شقتك من كل الحاجات انا انت انا كزوجي ولا ادك انت ماشي دابا وادي سرامية ماشي دابا ما غلا هو بلا اصلا كل واحد ماشي مني بوا هذا انا كوكر يا هاي اي ما طارق والله وي نوي ولا رد ولا كدي قال ما صبت هاي عبد بشير محور محا دل بسان ما هذا محا دل بان هاي هذي أنا سأل لكن سوني هذا ما أنت بس ما دل بان إيش ما هو كروي قومي أول ما صاحبه راله هو كوسو بحنا هاي ولا ما كم هاد إما كحني وار مكان واحد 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 وين قال السوني مخصص واحد حرقة هاي مو السوني بيسي هل قط قط السلام والله إما قط قط من هنا ودن قوتو وانايم السلام عليكم الله يسلمك عليكم السلام ولا انا محنا بارك دغا تدكي ما قوق ما اخري وحي لهدن ما اخري صح انا مرايات وانا باهنا ولا سني حالك كو حالي تلعك بدل قصب دون محور دون ناني قف قدام عطا حي عنايم ولا ما عندي يا دسليس باستو وح الله لي وحي نغه بحسد ما جرني يجيب غير كان عاد ونعنا عنا كروس كما قف قوم بان دك ما نغه بحسد ilaana cunin boona cunna ka wadaa wala dadka biyaad soo safo laqnimo oo aad faystar daway walaal haysta doon isna soo sheego ku gudu fareena saaxib way batheer la wis xaqameen wis xaqameen daayo taqbaliyad ayna wasaaraki kaxay xafada octoberki suuq deena baa xadan ku soo qaran xafada october war waa soo mariyo saaraki maanta ku xaraado badan dadka ugu sheekeynaya
Somaliland Abdirsaq saarku soo tiri walaal aad waa di furnin loogu baaqo Samira bilan walaa shay qali Samira aad yaa tahay salaam ya day Allah maxaa gaadinaa graane oo nidi doonaa adiga Mire idii kuna soo wacan meedan gelin waxaan uga shaqeynaya asxaabta reer burco saax maantii ugu horeysay inta burco joogay siniyadeega qosolsay maalintaa adigoo weyn oo inta lag duur inta adiga haysay aad tiri gaariga bartisa kaga degayay biriskeer baan luu kaga sii degay kaga soo degay hadaba biriskeer carru ku xaraabaystar maaragtay ee barigii hore waxaan ku wadi xaarubay dadka qaadi jirtay dadka looga dhisay oo saax aanu u carru baanay mar hadaan aan arkin qof walba maalintii ku leeyay tahan ilaa ka raadsan soo baxana almi ma daran markan yaraantida aanan nasiib magaalada burcara qaybna hareerta si soo toobtay qaybna hareerta inuu saaroon baa leega saatay inta miyaha aanu sarsa qaarbayada oo waa fanaanadii walaal tala marushay loo keenay saw galay raxma kayse walaal waan ka qaanay isay dadku kuleeyna walaal inta birishka gurgureysa macaagan baayo waxa loo keenay sheekh rusheey saaxiib dadku weyn raan feere ayaan ugu salaam boqortu dheer ayaan ugu salaamaynaa yadoo ku maqlay alla walaal waxa weeye haada barkeeg dawla xagaad inuu madoobaysay aad aad iftiin fadqareysaa halka soo fadhiyo waxa weeyaan af kuyee ku qalaad af waqfira braal ku dhinayaan halda mayme yar rahman walaal abd malik mustaqil dan xafiiska si hore ma garanaysaa marka abd malik mustaqil bin ismaada uga casi mayda kama caansa soo figu dadku walaal hibaaq inaga daciyaarta anaga nala soo hadalado dadku weyn wada dhaafende ismaan muulo waxaa Soomaaliyeed baanay aniga shanta Soomaali bay garab taagan madi la tartami karta naas naas dalay oo halas wala saahir miya sbagaa samaya waxa ay qaadan faqama khalid baba jawaabtiisa lagu sameeyay khaas ala maana garanay baan taa saahib qaan aniga iyo filki kayl wasane habla kaud kosaniye haasas ismaan ku qaalsa ugukiya booda mad ka duubay tiina ay qaday aftax muqtar walaalki qali wallahi billahi xishmad baan u haynaa dowla way tahay dowr beera xafiisada naaga tagay inay naqdar ayaanahay yaa ibars wala naaga ma naqan xaraam ma naqad xaraantii nabi xarimay bay naaga naga taana afarnaado ay taqaana loogeysa afar aniga layga reebay taqaana loogey walaal inaaga ma naqaanana aktab inaan aan kaaso waca walaal markaan ma lambarkaaga hayi ka kulay soo wacba ka waran wallahi lambarkaaga ma hayni ma kaba ay gada ayaa kamaan isku soo qoran qof ima keenay kim xaq u qarnaa kulay soo qoran ma qarnaa garaa agada ciyaarta boqol bi gaarin si wada haya Share, on doonay nay qof markuu wacdinayo diinka waxa ka reer cuqubo anigu halkii ana saaxib cuqubo maana ku tusin may walle meesha kale ku dhinay maxay
مروان يرى داوني سبعود وانا اقحى نصري والله اقحى نصري في الله يطلع